ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay kadib markii nin toori ku hubaysani uu weerar ka geystay waqooyiga bariga Shiinaha sida warbaahintu sheegtay. 7 qof oo kaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen weerarkani oo ka dhacay Kayoni oo ah magaalo yar. Booliska ayaa xidhay qofkii looga shakisanaa weerarkani, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Shiinaha. Inkastoo aan la ogeyn ujeeddada ka dambaysa weerarkani, goob joogayaasha ayaa sheegay in ay arkayeen ninkan oo dadka toori la dhacaya. Wahibo Ibrahim, Ismaaciil Star TV, magaalada Hargeysa.